السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تنو حلقة يكوات تحنان في واحد دونو philosophy of life وحينو بحناي أفسمارينا كنا غن كرتا مرتيدا نوشا سعيد وشاش كون سويدين نوام حي philosophy. what is a philosophy؟ philosophy هو لغة كلمة دودا كريكا ولسوجي أو فيلو أو جايل يسوفيا أو حكمة أو مرتي ساسو نغانيسا جايل كي حكمة love of wisdom أما جايل كي حكمة فلسفة داد كا قاركي وحي كامسي إنا تاي شي كسوي شي دينتا أما إنا تاي شي ديري جلينا يا شاكيغا أما شي يرى يا إن قفك بلادن كيوانو أديك سنين عقلقي ساقاب كي لوغا باحنا إيو أديك سيدو قاب فلسفيسان سيدو تكويدا دان أما قاب أكو بدان تهي كويشنس كي يسوالو أساعتي فلسفة دو قف كستا وكسور جيدة فلسفة دو لفتي سواينو نقضو قف فلسفية سيدة يوليما من غسالي وايو ونقضي ايا فلسفة دا لفتي دا بركا نقضي كستو فلسفة دا سيدة يوليما من غسالي مع سيدة صغرات قف نقضي ايا فلسفة دا فلسفة دا كسور جيدة آخر كلفتي زو حاديك سنية فلسفة دا كسور جيدة فلسفة دا waa macnaheedu waxa weeye waxa adeegsanaya xikmad nolosha ka aaminsan yahay oo sheegay azaas taariikhda falsafiga aanu ku noqonayna waxaanu kaga hadli doonaa xalqadeena koowaad waxaanu ku hadli doonaa waa ay ragga falsafiga waa falsafada iyo ragga ma kala maarmaan si aanay u kala maarmin siyaasadda iyo siyaasiyiintu diinta iyo wadadu arrimaha badan nolosha ka mid ah aanay u kala maarmin dadka qabanaya iyo fanka laftiisu aanay falsafada iyo filosofiyarku aanay kala maarmin ama ragga falsafadda. Sawgeed ragga falsafadda ugu muhiimsanaa ee soo bilaabay ee ka horreeyay rag loogan jirtay sofistayin oo iyagu ahaa ku andacoonayay inay yihiin kuwa xikmadda iyagu haya oo waxay la baxeen iyagu sofistayin ama xukamaa raggii xikmadda iyagu hayay ee xikmadda lahaa. hase ahaatee xikmaddii suqraad kadib wuxuu yidhi xikmad ma gaari karno, xikmaddaas waa shay ilaahay gooniya, ilaahay baa xakiima. Muslim baa kaafir baa ise xalqaa dambe dintiisa iyo naaqishi doona arrintiisa. asaate agaxtaraysi wuxuu yidhi xikmadda ilaahay ayay gaanoota. saa ugeed anigu waxaan ahay nin jecel xikmadda philosopher صبر يعني محب للحكمة نين جعل حكمة دا أيان أحيان ساوجد بكون قي فلسوف كي أهري ونرد انت فلسفة دا شاكة دا ينود انت فلسفة دا حاجة دا من كوغان دا أرين دا كلا كدا مسوا حيد واي فلسفة دا فلسفة دا دين كستيشن داغن كستيشن فلسفة سقراط يورستو يفلاطون فلسفة دا يهري غريكا فلسفة دا aabayaashii asalkaw ahaa falsafooyinkii qarniyadii dambe ee Hegel iyo Immanuel Kant iyo Jean-Paul Sartre iyo Schopenhauer iyo falsafadda weyn ee Nietzsche iyo xataa Karl Marx dadkaas oo lamiga dhexdu waxay aaminayeen falsafado kala duwan oo furuq u dhexaysa meelana isugu yimid waayo dadkaasi sidee u fakarayeen sida ay ahayd falsafadoodu maxay ahayd falsafadoodu maxay ka aaminayeen noloshaan casriga noolahay maxay ka aaminayeen waxyaabaha ugu waaweynay qaateen ay ka fikireen waxa ka mid ahaa caqliga bini'aadamka waxa ka mid ahaa metafysics waxa la yidhaahdo nolosha dambaa waxay metafysicsku yani waa metafysics oo ma wara adabiica wixii ka dambeeyay physicska يعني فيسيكس كو احيابا يعني مكار كان بارينو زينو حوي فيسيكس كو هي كدم بي او ميتا فيسيكس بارا فيسيكس كو بارين ميتا فيسيكس كو بارين كيميكال كو بارين بس بدو حي بارد راح كان غير ابستمولوجي اما علم المعرفه دا وحي بارد علم اللاهوت او علم اللاهوت كو حسو غلايا علماء المسلمين دا يغن لو يقعد علم كلامك وفقه ادو بدنا الشاعري متريدي ايو معتزلة فلاسفة دي معتزلة فلاسفة دي أشاعرة ده الحين وحكى سجلي إمام الغسالي
iyo tahafud tahafud iyo ibn rushd way ibn hafid isafo muslimina ibn sina farabi kindi dhammaantood falsafo muslimina falsafiyo jinsiyada kala badan aan jinsiyad kasta adduunka leh falsafiyadu maaha falsafigu wax xig raacib mana aha caqliga bini'aadamku caqli qayb gooniya oo dadka adduunyada ku nool gooni u yahay inay fakaraan inay xikmadda jeclaadaan inay xikmadda u shaqeeyaan. Sawgeed waxyaabaha ugu muhiimsan doonna xalaqadan ka baranaa oo aynu soo bandhignay waxa weeyaan fikirka, inaan yeelino geesinimada adeegsashada caqliga, inaan yeelino geesinimada iyo xornimada caqliga, in qof kastaaba yeesho fahan ku filan waaqica uu nool yahay, nolosha uu nool yahay, inuu yeesho aragti dhinac kasta ka eegaysa. Maanta waxaa badan aragtiyo dhinac keliya ka eegaya nolosha, waana mushkilad aad u weyn. Inaan aragti dhinac keliya ka eegto nolosha waa shay maalihi liita, laakiin waa shay waayey qiimihii caqliga. Inaad kitaab Alfaraj bacd Shida ugu soo horreeya qisooyinka qur-aanka ku soo arooray ee farajka bacd Shida, qaarkoodna waa Shida aan faraj ba yeelan adduunyada ee aakhira loo dhigay farajkoodii. Ana waxaan u jeednaa qisooyinka lagu soo bandhigay qur-aanka ee jira ilaa iminka ognahay waa qisooyinka qur-aanka lagu soo bandhigay deen akhrinayn ognahay in hadi habeen akhriyana dadkeenu wada garanayaan waxa weeyaan qisooyinka nebi aadan, qisadii nebi nuux, qisadii nebi luud, qisadii nebi muuse, nebi maxamed iyo shadaa'idii noloshiisa soo martay, dhibaatooyinkii soo maray, laakiin noloshiisu ka imanayn laxadaad farxada, kamana imanayn laxadaad murugaa oo aad iyo aad u dhibaya nafta bilaadanka. Si awgeed hayba ugu muhiimsan ay nolosha fahanta waxa weeyaan inay noloshu tahay mustawij. Qof kastoo ku raada noloshu waa saacado nolosha u faker ijaabi, nolosha noqo positive, marna ha noqon negative. Wuxuu sheegay xaqiiqo haaf, qof kastoo ku raada noloshu waa negative wembedodi waxaba socdaana ku sheegaya xaqiiqo haaf. Qof kasta oo ku raada dowladdu waa sida wanaagsan tahay ama dowladdu way xun tahayna waxaad ogaataa inuusna ku sheegayo xaqiiqo kala duwan. Wadan nooshu yani ma jirto dowlad wanaagsan gebigeed waa wanaagsan, ma jirto dowlad xun gebigeed waa xun. Dowladda xafiisyo rag dad xun oo musuqmaasuqa ku jira, dad wanaagsan baa ku jira, cid gooniya xumaan ka tagtay ma xumaan tagtay. Laakiin fikirka noocaasi waa fikirka ay doonayso falsafadu inay kaa xoriso mantiqa, waa mid ka mid ah arkaanta ugu waaweyn ee falsafada adeegsanayso. Waanaad adeegsan kartaa mantiqa, waanaad adeegsan kartaa wax loo yaqaan logic, waanaad adeegsan kartaa caqligaaga si geesinimo ah, si fakar leh, si xurriyada, si ku dhaqan iyo dhiirigelin leh, si kugu habboon kuna habboon noloshaad nooshahay maanta, si aad noqon karto qof la qiimaa taxadiya, yacni qof waajihi kara nolosha kuna waajihi kara isagoo na furan, waajihi kara xaqiiqadeeda. Marka uu cid weydiinayo su-aal, weydiin kara su-aal aan dhinacna saarnayn, weydiin kara su-aal taabanaysa runta, taabanaysa xaqiiqada, markaas ay falsafaduna ku jawaabi kartaa jawaab xaqiiqada taabanaysa. Si awgeed falsafada waxaad ka helaysaa jawaabo iyo su-aalo bilaa dhammaada. Hase ahaatee, qaar badan kamidi waxay taabanayaan xaqiiqada. Waxa kaliya idin soo jeedinaynaa waxa weeyaan inaad adeegsataan caqligiina had iyo habeen, shay kastood eegaysaan, cid kastoo la amaanayo, cid kastoo la dhaliilayo, cid kastoo laga soo horjeedo, iyo cid kastoo la taageersan yahay, cid kasta waa kuu gudbinaysa. Facebook aad adeegsanayso waa inaad mar kasta yeelataa caqli aad adeegsanayso, waa inaad yeelataa falsafad aad nolosha ka leedahay oo itijaaheeda u socoto
direction kedi iyo aragtidaada ku haboon kuna munaasiba. Waad mahadsantihiin, iyo kulan dambe. Thank you for all.